guddida qandaraasyada shirkadaha ku soo tartamay qandaraasyadan. Dhammaantiin waan salaamayaa. Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddida qandaraasyada oo aan u arko inay si cadaalada oo feera ay u qabatay tartankan khuseeya baanka dhexe ee laga dhistoono magaalada Caynaba. Waxaa ku tartamay 19 shirkadood. Guushiina waxaa qaatay shirkadda Albaraka oo markii aan la eegay baan filayaa xagga farsamada, xagga baraiska waa isaga dhowaa, laakiinse xagga farsamada iyo khibradda ayay shirkadaasi ku guuleysatay. Insha allah waxaan filayaa shirkadaas inay sida shirkadihii kale noo dhisay banka laanta wajaale iyo laanta wegan ayagu noo dhisi doonaan, oo waa isku design, waa isku muuq. Da waxaan ku fareynaa mid la tayo ah ama kasii wanaagsan kuwa hore loo dhisay inay noo dhisi doonaan. Insha allahu dee gunaha soo arki doonaa, waan wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.